guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaacisay shirkadaha ku guuleystay laba qandaraas oo loo hilgelin doono hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland oo hore guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ay u shaaciyeen isla markaana ay tartan u galeen in ka badan 30 shirkadood. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay labadani mashruuc. Saako ahada ay bishu tahay 13kii bishii 10aad 2019ka waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa ee labada mashruuc ee loo dhisayay hay'adda dhowrista tayada. Dhismaha shaybaarka hay'adda dhowrista tayada loo dhisayo waxaa ku guuleystay dhismaha shaybaarka hay'adda dhowrista tayada Al-Khadar Construction Company. Dhismaha xarunta guud ee hay'adda dhowrista tayada waxaa ku guuleystay Red Sea Construction Company. Labada shirkadood ee labada mashruuc ku guuleystay waxaanu kula dardaarmaynaa inay fuliyaan dhisme tayo leh iyagoo raaci doona dhisaynada injineeradu ugu talagaleen. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa shirkadahan maanta aan ku soo bixin qandaraaskan. Qaar ka mid ah shirkadihii guuleystay iyo sidoo kale kuwii guuldareystay ayaa iyaguna madashani ka hadlay iyagoo cabiray dareenkooda ku aadan tartankani. Waxaana yidhaahdeen Al-Khadar Construction uu ku guuleystay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqay guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka oo mar walba u xayeysiisa u naadisa wixii dhisme loo dhisaayo qaranka. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantii baan leen. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan oo waafaqsan BOQ ga dhisan. Abdiftaax Cawil Abakar, waxaan ka socdaa shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Baraka Group Construction Company. Runtii guddida qandaraasyada qaranka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta badan ee shaqo wanaagu ka muuqdo ee ay u shaqeynayaan ay hawshooda u wadaan iyaga iyo guddida iyo agaasimaha iyo dhammaan guddida qandaraasyada qarankaba. Ma aha markii koowaad runtii aan soo tartanno, marar fara badan oo hore waan soo tartanay, marar badan oo dambena waan tartamaynaa insha allahu tacaala. Yowmun laka yowmun calayka weeyaan, saaxiibadeedana waan u hambalyeynaynaa. Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Red Sea Construction oo ku guuleysatay dhismaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland. Alxamdulillah rabbil caalamiin, aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillah. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad aan ka soo qayb galo, in badan baan ka soo qayb gelinay birka iyo tartanka, in badan baanu shirkada halkan ku guuleystay aan uga hambalyeynay. Maanta alxamdulillah haddii annaga nala hambalyeynayo. Guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa iyaguna madashani ka hadlay. Waxaana yidhaahdeen maalinta axada ballanteenii aynu ahayn in halkan lagaga dhawaaqi doono natiijada go'aanka kama dambaysta guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirkadihii tartamay labadii qandaraasi u dambeeyey 30 lagu kala saarayey. Maanta halkan aanu fulino guddoomiyaha go'aanka inoo yeedhin doono oo nu goobjoog ka yahay hay-addii shaqada lahayd guddoomiyihii guddida hay-adda tayada Muuse iyo guddigii qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isku dhameystiranaya xafiiskii iyo shirkadihii. Marka waxaan maanta sugnaaba shaqo kale ma jirtay, waa go'aankii. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, go'aanka guddidu soo saartay waxaanu ka rajaynaynaa shirkadaha ku guuleysteyna inaanu la shaqeyno oo ay muxuu ahaa sameeyaan dhismayaashaas qaabkii iyo tayadii looga baahnaa. waxaanu leenahay shirkadaha kale kusoo tartamayna muxuu ahaa insha allah ha ka daalina guddida. Waxaanu aragnaa nidaamkan iyo processkan ay guddidu gacanta ku haysay mid aanu ku qanacsannahay, mid muxuu ahaa transparent. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.